에나바디 하이야이 미친 자제 우리 아까 이래요 고추도 되고 응 레키 와이를 받으야 알라 우리 안에 그 누가 누구나 말지가루 지가루 아이 에이 허마이 허마 허마라이 뭔가봐요 우리 우리 잠깐 그 일에 있을까 봐봐 또 쇼 너 하트에는 하이야이 허마레이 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 허메 너 그만 아싸 막간 가이라 야르카 카라칸 아마 아마 야아야 바르다 아가 와 길이슈 바르다 아가 와 그래서 카라칸 스타스카 아 자꾸 내가 바다방 가서 가 산미단 하마 이거 왜 이거 접토 부르베 부르베 해도 되 어야 대베리가 구르톤 바이 도고 가디 마마카 라바라 헤데 그래 내 부르 헤라티 예 구르톤 하만 와는 구르셀 해 아야 도이 바이 슬란테 도 하이 하이 에바 노 켄치 마리아 구르 나 내가 토르도 오마 마리아 나 하이 나 바르다 도 바르다 도 마르고 와셔 오도 와셔 오 와셔 아 와지 아 아트게라 되는 수가 어디야 어디 핵바 보고 해라 아 이거 거래 어거 와 마에 와 이게 나라 도스나 해르 그게 그리스 아 거기 앉아 내가 그 그리스 와 대와 까바 바서 방파 아 아니 뭐 하고 자고 싶다 어디야 그 알아서 있나 안 잡았으나 나다 잡았으나 잡았으나 되면서 이게 이간이 아 아 왜 하다 잡았으나 내가 와 까먹 내가 하다 와 내가 하다 잡아 하라 봐이 맞다 이거 뭐라 봐야 셔요 벌써 비 놓으시다 돼 미안 막 갈다 비여 헤르 طب يا والله طب يا غير ما كان مياد مقال ما راح دار مش ضبوا والله نوش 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 ضب انا نوش نوش هل كانوا قاعد مدوي هل قاعد مدوي هيا عمر كم يد كم حاجة كانوا قشل ما أنا قاطيبة حس كان شيء رأي كبران كبران ما صار تدري تقول إنه بحيس بيجي ساس مرنا وين مرنا بيساس سو تادي ليسا الله وين حاجة يد بحيا ضركتا مرنا بيت قب ب ب ب ب ب تبى ترى هول ولا هول ولا يا هول ولا وهذا ما مالو ما بقول كبدوس تان يا واشي ذا يا واشي ذا أنا مشي بس كذي كذي شيء إيمي كمان هذا سد سد حكى صار لك تاي ده ها هذا حكى inta jaba magaalada galayo soo guranaye ay war war wa galayna inta oo baxayna ama xarna galayna baxayna galayna baxayna korbay kugu daray korbay kugu daray doorta aniga ha deliyo aniga waxay wariyo imika goor allaale goor ay mar walba de wax un baayga yar waxay sano wariyo aniga marbay kugu daray aye ay kugu daray ha maari tagay dhuxul aan shidayay ha ya shawar wax ka sheekay taagan leeyahay waa taqaan ana qaan وهي سالف بقى ورابي اللي قلتها يا بلوي هيا انا عمر قاصر الله بس عري منا وني كانوا يسوي لي بي هيا اول ورابي اللي في نجرتي هيا دريت كان كوري هيا اسلام تيدون باتري وركري وركري بيتي اسلام تيدون واسلام باس باس وبراي هو ير كمال دروشا كسو دعلي ما ير كمال دروشا ام سبد لا كسو هندس اسلام تيدون وهذا هذا اللي هبي قبطاي جودي ابا ري قبطا ايو وري وريا جودي وروتك واشي بتاخ ما ورتاز واتك واشي ما يوفي انا ندب
حنين فينين دابا دابا واحد وارقريد وارقريدو بود دان قادي بود اللي بحدي الله يوم مسكون ما ساي سكت ولا سدا شو ورابي بمسكن وكسي جلاي سو لحدي ستة ما بدقاق تو شو باك كدعى بود اللي بحدي بود اللي بحدي تي واك استيتو لحدي هلكا كو توري سو حي بلا هذا عيلك كاكا سو دعل انو ميد بانا دو اقا انو ساعات كشكاينايسو انو واخ كاستو نغو يماتا مركان كو اردو واسول داراون دابا تا وحو وي دعى هي in kaanu ku maalinta habeen dhawayd rinna uu naga qaatay bahal bahal kaanu wuxuu awar ma haye suldaar uu marso ku dhuftay haye dabada tan baa halkaas asu sidee yaa waa murqaanka xitaa maalin la awra islaanta bar dhawad qaalina dhuxu qaad qaali tiray ilaahay layli xitaa awrki markuu iswari wal waalay uu naga qararay haye dabada tan suldaar aan qaadayo maal geela suldaar aanu awrki baan suldaar qabar ku qaad ka cunoo qabar ma qaad ka cunaan cid walba suldaara awrta waa weyn awrta waa weyn awr suldaar boqol geed waa sidee maalintii boqol bana ka goob bayro boqol geed mariga goob bayro tabarna ku dartaban boqol geed mariga goob bayro way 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 ha somaliga aar muxuu leeyahay ugu aanaga shidabka waa shiray yahay waa shiray ka yiri aya allah jiga waxa waa suldaar suldaaro kow wa awrada wa awr war waxa islaanta ay ka tahay meedda roosha ka soo dhacay islaanta ay sabada laga soo hindisa sabada kale islaanta ma yidhdir kiima iska daysa farabada ay wallahi ayay taasi heer ilaahay ku qabtay Allah maxay ma yiraahdeer taa Allah maxay ma yiraahdeer taasi u maray waa suu dhabeel haye geed walba saasu bay u kala dilaacinaysa wax moodaynay miishaar sidata maalinki walba waxay soo dirtaa lix farood hadda madaxda taqaan farta ma taqaan yaa waa tan isku duubo tan isku duubo lix farood bay maalin walba isaan isku yiraahdeen waa isaan diisaada ha toddoba iyo toban geed oo galo ah yaa isku intaan duqsi loo xiiri wuxuu yiraahdaa ay u xiiraysa isnaa misu xiiraa geed boqol geed bariga uga ma bayro ha wuxuu raysata akbar kabiir waa nin weyn oo de alwa suldaar akbar he ha kabiir weyn weyn ha waka waka akbar ka